calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid kusoo dhawaada warkaabeenimo calansida media fadlan hadan ku cusub tahay subscribe saar gombeelka furo daawo warkii ugu dambeeyay waa habeenimo sabti soo galayso qodobo xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah midowga Europe oo hakiyay lacagtii oo tooska u sii jiray dawladda federaalka Soomaaliya sabab la xiriira madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday ee farmaajo oo la kari la yahay Midowga Yurub ayaa hakiyay lacagtii tooska ahayd ee uu ku bixin jiray miisaaniyadda dawladda federaalka Soomaaliya sida uu qoray wargeyska caanka ah ee dhaqaalaha kafaalooda ee The Economic. Lacagta tooska ah ee Midowga Yurub uu siiyo dawladda federaalka Soomaaliya ayaa la bilaabay sanadii 2018kii iyadoo wixii markaasii ka horreeyay la marsiin jiray hay'adaha iyo ururada aan dawliga ahayn ee NGO-yada si ay Soomaaliya ugu qarash gareeyaan. Asayeshe warbixinta oo maanta qoray wargeyskaasi ayaa shaac ka qaaday in wixii ka dambeeyay bishii Juun ee sanadkii tagay oo markale midowga Yurub hakiyay miisaaniyadda sabab la xiriira walaacyo ku saabsan isku day lagu xadayo doorashada Soomaaliya. Warbixinta wargeyska ma bixin wax faahfaahin ah intaasi dhaafsan Asayeshe wixii madaxweynaha Soomaaliya ee waqtiga ka dhamaaday ku eedeeyeen intan iyo markii uu xukunka qabtay uu isku dayay inuu awooda xoojisto isaga oo dhinac u riixaya mucaaradka isla markaasina u adeegsanaya ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya ee mushaarkooda bixiyaan midowga Yurub. Arintani ayuu wargeyska sheegay inay walaac ku abuurtay dalalka reer galbeedka ah inta badan bixiya miisaaniyadda dawladda federaalka Soomaaliya. Dawladda federaalka Soomaaliya wali kama hadlin haddii ay jirto in miisaaniyadda midowga Yurub la hakiyay hase yeeshee dabayaaqadii sanadkii tagay iyo horaantii sanadkani waxaa soo ifbaxayay dhowr kiis oo ku saabsan ciidamo iyo shaqaale rayid ahi oo aan mushaar qaadan taasi oo markii hore aan dhici jirin. Beesha caalamka oo ay ugu weyn yihiin midowga Yurub iyo Mareykanka ayaa hadda ku qasbaya madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo inuu madaxweyne goboleedyada kula shiro xalane taasi oo uusan raalli ka ahayn waxaana muuqata in awoodda maaliyadeed ee ay Soomaaliya ku leeyihiin ay u adeegsanayaan cadaadiska ay ku hayaan madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo. Si kastaba ha ahaatee tan iyo markii uu farmaajo xilka qabtay ayaa midowga Yurub waxa ay dareemeen in farmaajo uu awood isku yeelayo isla markaasina uu doonayo inuu xukunka keligiis iska sii joogo. Hase ahaatee iminka uu doorashadii diidan yahay lacagihii la siin jiray ayaa gabi ahaanba laga jartay si uu isku dhiibo. Dhinaca kale laba ka mid ah musharaxiinta Soomaaliya oo Turkiga uu xiriir dhowla leeyahay sarkaal sare oo ka tirsan Turki oo lagu magacaabo Serhad ayaa sheegay in Turkiga ay la macaamili karto musharax kasta oo noqdo madaxweynaha xiga ee Soomaaliya marka uu dhammaado muranka ka taagan doorashada Soomaaliya wuxuuna si gaar ah u magacaabay laba ka mid ah musharaxiinta. Hadalka Serhad oo ah cilmi baare ka tirsan xarunta daraasaadka bulshada Insamar ee magaalada Istanbul ayaa yimid ayada oo maalmihii dhowaan la tuhmayay in Turkiga ay si hoose ula shaqeynayaan madaxweynaha waqtigu ka dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ciidamada Turkiga u tababaray ee Gorgor iyo Harmacad u adeegsada in lagu caburiyo mucaaradka. Hase yeeshee ninkani ayaa muujiyey in Turkiga ay sidoo kale xiriir dhowla leedahay musharaxiin kale oo qaarkood saaxiibo dhowla ah. Qaar ka mid ah musharaxiinta waxay xiriir dhow oo taariikh ah la leeyihiin Turkiga, tusaale madaxweynayaashii hore Sheikh Sharif, Sheikh Ahmed iyo Xasan Sheikh Maxamuud oo labaduba la sheegayay Turkiga ayuu yiri in ay saaxiib la yihiin. Waxaa u malaynayaa in Turkiga ay awood u leedahay inay la shaqeyso musharax kasta oo noqon doona madaxweynaha xiga ee dalka marka muranka doorashada uu dhammaado ayuu yiri. Si kastaba Serhad ayaa sheegay in siyaasadda Turkiga ay ku wajahan tahay Soomaaliya ay tahay mid diiradda lagu saaro horumarka dalka ee aan quseyn shakhsiyaad gaar ahi. Turkiga ayaa bishii tagtay walaac ka muujisay xiisadda siyaasadeed ee ka dhalatay muranka doorashada Soomaaliya waxaana wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi ay ugu baaqday dhammaan dhinacyada Soomaalida inay ka fogaadaan tallaabooyinka horseedi kara rabshado dalka ka dhaca. Dhinaca kale golaha ammaanka oo shir degdeg ah ka yeelanaya arrimaha Soomaaliya sida uu xaqiijiyay xafiiska qaramada midoobay ee Soomaaliya golaha ammaanka ee qaramada midoobay ayaa lagu wadaa in ay
kulanka yeeshaan xaaladda Soomaaliya ee murugsan James Swam ergaga gaarka ah ee xogayaa guud ee qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayaa lagu wadaa in warbixinada ugu dambeeyay ee dadaalada qaramada midoobay u gudbiyay shirkaasi golaha amaanka ayaa xoogga saaraya sidii loo qaban lahaa doorashooyinka Soomaaliya muddo gaaban si xasiloon oo ay wada ogol yihiin madaxda federaalka iyo dowlad goboleedada oo gacmahooda ku saxiixay 17 September heshiiskaasi fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah amiso ma musharaxiinta mucaaradka u diiday inay ilaalada la galaan garoonka aadan cadde iyo xiisad culus oo halkaasi ka dhalatay markii la keenay meedka Cali Mahdi Allah u naxariiste ciidamada amiso ma ilaalada ka ah garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ayaa gudaha garoonka u diiday musharaxiinta inay la galaan ilaaladooda xilli halkaasi laga soo dejinayay meedka marxuum Cali Mahdi Maxamed oo horey madaxweyne uga soo noqday dalka ciidamada amisoomo amarka haysta madaxda dowladda ayaa is-hortaag ku sameeyay musharaxiinta oo ay u diideen inay ilaaladooda la galaan gudaha taasna waxaa ka dhashay xaalad kacsanaan ahi sida aan xogta ku helnay ciidamada ay wateen madaxweynayaashii hore Xasan Sheikh Maxamuud Sheikh Shariif Sheikh Axmed ayaa xaalad ka abuuray goobtii waxayna diideen in qofna uu galo garoonka taasna ay abuurtay in ciidamada amisoomo ay qudhooda la soo baxaan hub culculus ilaa xaaladda la dejiyo ismari waaga dhacay oo muddo xaaladda kacsanaan ka abuuray afafka hore ee garoonka diyaaradaha ayaa markii dambe la xalliyay waxaana ilaalada musharaxiinta mucaaradka ee doonayay inay galaan garoonka loo ongolaaday inay gudaha u galaan sidoo kale wadooyinka qaar ee magaalada Muqdisho gaar ahaan aaga loo ballansanaa in lagu aaso madaxweynihii hore Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed oo ah degmada Yaqshid iyo aaga u dhow garoonka diyaaradaha ayaa la xiray iyadoo aan la ogolayn isku socodka gaadiidka madaxweynayaashii hore gudoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya xildhibaano madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay aaska marxuum Cali Mahdi Maxamed Allah u naxariiste si kastaba ha ahaatee ugu dambeyn halkaasi waa la xaliyay kadib madaxweynayaashii hore gudaha ayay galeen sidaasi ayayna kaga qayb galeen salaada janaasada ee lagu dukanaya Cali Mahdi Allah u naxariiste dhinaca kale dagaal culus oo xalay ka dhacay beledweyne iyo xaalad kacsanaan ahay oo laga soo sheegay xaalad kacsanaan ahay ayaa xalay laga dareemayay magaalada beledweyne ee gobolka Hiiraan gaar ahaan dhinaca xiga garoonka diyaaradaha halkaas oo ay ku dagaalameen laba ciidan ciidamo militari ahi ayaa xalay weeraray bar kontrol oo ciidamada booliiska Hirshabeelle ay ku leeyihiin afafka hore ee magaalada gaar ahaan dhanka xiga garoonka diyaaradaha ee Ugaas Khaliif bartaas kontroolka ayaa ah mid ay ciidamada booliiska ku qaadaan canshuurta isla markaasina la soo weeraray goob joogayaal ayaa sheegay in ciidamada la weeraray ay isdifaaceen isla markaasina dagaal xoog leh uu ka dhacay halkaasi waxaana weli ishor fadhiya labadii ciidan oo dagaalamay warar kala duwan ayaa ka soo baxaya ujeedka ciidanka weerarka qaada iyo qaybta ay ka tirsan yihiin wararka qaar waxay sheegayaan ciidanka militariga ahi ee weeraray booliiska ku sugan barta kontrool ay ka gadoodsan yihiin mushaar la'aan isla markaasina ay doonayaan inay la wareegaan goobta lagu qaado canshuurta isla markaasina si ay u helaan xaqooda si kastaba ha ahaatee ilaa iminka lama soo warin waxa khasaaraha ah ay halkaasi ka dhacay isla markaasina ciidamada weerarka qaaday waxa ay ka gadoodsan yihiin mishaar la'aan oo muddo soo jiidamaysay dhinaca kale dhakhtarkii Soomaaliyeed looga dambeeyay daaweynta TB da oo u geeriyooday caabuqa 19 waxa magaalada Muqdisho ku geeriyooday dhakhtarkii Soomaaliyeed ugu wanaagsanaa daaweynta cudurada neefmareenka ku dhaca iyo TB shada Dr. Haydar Cali Raage oo ku takhasusay cudurka TB shada Dr. Haydar Cali Raage oo muddo ka badan 40 sano ka howlgalayay magaalada Muqdisho ayaa wuxuu xarun caafimaad oo lagu daaweeyo dadka qaba cudurka TB shada uu ku lahaa degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho waxaana gobolada dalka looga imaan jiray daaweyntiisa iyo khibradda fog ee uu lahaa daaweynta cudurkaasi sida aan ka helnay ilo wareedyo ku dhow dhow eheladiisa Dr. Haydar ayaa waxaa soo ritay cudurka caabuqa 19 oo ugu dambeyntii u geeriyooday Dr. Haydar ayaa ka mid ahaa dhakhaatiirtii Soomaaliyeed tan iyo burburkii dalka meelna uga bixin dalka wuxuuna marxaladihii kala duwanaa ee dalka soo maray uu ku shaqaynayay isagoo ahaa dhakhtar u gargaara dadka dhibaataysan xaruntii uu ku lahaa degmada Kaaraan ayaa dadka aan awoodin inay iska bixiyaan lacagta fiisitada waxay lahaayeen maalmo gooni ahay oo dhakhtarku qaabili jiray iyadoo aysan jirin khidmo laga qaado kuwii aan awoodinna inay iibsadaan daawada dhakhtarku ka bixin jiray qarashka daawada Allah u naxariiste dhegaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka calansida media ugu imaa warar xaqiiqa ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay mahadsanid